maanta halkan waxaan ku shaacinaynaa warsaxaafadeed ujeedadiisu tahay ama mawduuciisu yahay sacsilaad bismillaahir rahmaanir rahiim maanta taariikhdu tahay 28 bisha 10 2024 waxaanu halkan ka shaacinaynaa annagoo oo ka kooban masuuliyiinta heer qaran heer gobol heer degmo iyo dhammaan daladaha ururka inaanu halkan iska casilnay xilalkii iyo xubnimadii aanu ka haynay urur siyaasadeedka talawadaag markaanu aragnay koow maamul xumada wada shaqayn la'aanta tashi la'aanta ka dhex jirta ururka dhexdiisa laba inaanu hoggaanka ururku daacad ka ahayn wado guul u horseedi karta ururka saddex ujeedkii iyo hadafkii ururka loo aasaasay oo aan loo socon markaanu aragnay in aanay muuqan wax saansaan doorasho ah oo ururku kaga qayb gelayo doorashada dalka ka dhacaysa 13 November markaanu aragnay qodobada sare ku xusan waxaanu go'aansanay inaanu si buuxda isaga casilnay xilalkii iyo xubinnimadii aanu ka haynay urur siyaasadeedka talawadaag magacyada masuuliyiinta xilalka iska casilay xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran xoghayaha gaashaandhiga heer qaran xoghayaha horumarinta waxbarashada asaasiga ah heer qaran xoghayaha xidhiidhka daladaha heer qaran xoghayaha ku-xigeenka warfaafinta heer qaran xoghayaha garabka haweenka ee heer qaran xoghayaha garabka haweenka ee gobolka xoghayaha maamul wanaaga ee gobolka masuuliyiinta degmooyinka macalin haaroon maxamuud haybe iyo gacan libaax iyo maxamed mooge gabagabadii waxaanu sheegaynaa dhammaan taageerayaasheeda iyo shacabka reer Somaliland inaanu u sahan tagi doono geediga halkaanu ku furi doono inaanu sida ugu dhaqsaha badan idla soo wadaagi doono maadaama doorashadu ka harsan tahay muddo aad u yar annagoo ka kooban masuuliyiinta warsaxaafadeedkan soo saartay oo ka tirsan urur siyaasadeedka talawadaag dhamaantayo inteeda halkan joogta iyo qaar kale naga moqon oo nasoo haleeli way hawlo shaqo muqanba waxaanu ka mideysanahay in maanta bishu taystay 20 bishi 10aad 2024 inaanu gabi ahaanba iska casilnay xilalkii xubinnimadan ku haynay urur siyaasadeedka talawadaag sababahana warsaxaafadeedkagan ku sheegnay waxaan dee sunnaha noloshana way taqofku maalin meel buu tagay maalin meel buu ka baxay marka kulay waxa qariib ma aha inaanu maanta xilalkii ka tagnay ugumana horeyno ugumana dambayno marka runtii waxaan aadna ugu mahadnaqaynaa ururkii aan ka soo shaqeynay masuuliyiintiisii oo runtii dawxun baa dhamaaday waqtigan wada shaqeynay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa chance-ka noo siiyeen inaanu metelno xilal ka qabanno la shaqeyno urur siyaasadeedkii hore aan ka tirsanaynay talawadaag waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsaha badan aanu warbaahinta ula wadaagi doono halka aan xuduudeeda taageero ku biirin doono annagoo ka kooban masuuliyiintii heer qaran heer gobol iyo heer degmo iyo badiba daladihii ururka la shaqeyn jiray iyo dhammaan taageerayaasha kale ee si shakhsiyan ugu wada xidhnaa iyo si guudba marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan la idin soo wadaagi doono ciidaanu dhisayno maadaama dalka doorasho adag ay ka dhici doonto 13 November oo muddo aad u yar inaga hadhan tahay warsaxaafadeedkana qodobadii aanu ku soo qornay baan dhamaantay ka mideysanahay inta halka joogta iyo qaar kale oo soo haleeli waayo waxaanu si buuxda maanta iskaga casilnay xubinnimadii iyo xilalkii aanu ka haynay urur siyaasadeedka talawadaag annagoo qodobada aanu sheegnayna u sababeynayna maantana wixii ka dambeeya insha Allah sida guuleed sheegay waxaanu dib ka soo sheegi doonaa meeshan u soo sahaminayno taageerayaasheeda iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee aanu ku kordhinayno shaqadii iyo cududii aanu ururkii hore la joognay waxaan anigoo ku hadlayaa afkii daladaha waxaan maanta halkan ka cadaynaynaa mowqifka ololkii guuleed soo saaray inaan ku taageersanahay oo kula socono afkii daladaha ku hadlayna inaan joojino wixii wada shaqeynahayd ururka talawadaag sidaas uma ku mideysana insha Allah taala meeshaan ku biiri doona iyo wixii tafaasiir kale dub baan ka soo sheegi doonaa jeedidaan ku mideysnayna warsaxaafadeedka ku qornay anigoo ku hadlaya afka degmooyinka معلن هارون قاعد لباح محمود هيبي محمد موي ضمان طيب وحس رافق صنع هاي ورصحة فضيتك والمغري قوليت aanu kana mideysanahay inaan dhamaantii ka tagno iskana casilnay xilalkii iyo xubnimadii aanu haynay ruusiyaasiyeedka tala wadaag meesha aanu tagi doono iyo maxay toolay halka aanu cududeyda taageero iyo cod baan ku beerin doono dib baan ku soo sheegi doonaa maadaama aanu aragnay ururku inaanu imkaaniyaadkii ama waxyaabihii asaasiga ahaa ee ururka guud u horseedi lahaa doorashooyinka dhacaya aanu wadadeedii haynin qorshahana aan lagu jirin doorashadiina muddo yar ka haasan tahay waxaan isla garanay dhammaantay inaanu urur siyaasadeedka tala wadaag waqtigii iyo maxay tole hadafkii aan u galnayna aan meesha ka arki weynay inaanu maanta dhammaantay halkaa isaga casilnay sidaan isla wada qaadanay dibna aan ka soo sheegi doonaa halkaan isla garanay inaan ku biirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.